paling kio. Buka pahidalo gabahayip pulshaya hay aqontiyo kudadala wahbarashada pulshaya hay aqontiyo kudadala wahbarashada pulshaya hay aqontiyo kudadala wahbarashada. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawadeel ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo todobaadkan idinka imaanaya Kalsan TV xarunta magaalada Nairobi. Barnaamijka waxbarashada waxaan todobaadkan soo qaadanayaa iskuulka Atlas oo ka mid ah iskuulada ka hawlgala xaafadda Isleed gudda Kamukuji. Hadaba waxaa garabkayga bidix fadhiya agaasimaha guud ee iskuulka Atlas Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim oo sharaxaad kooban inaga siin doona bahda Kalsan TV. Booqashada maanta aad nagu soo booqateen xafiiskeenna ku yaalla degmada Kamakunji xaafadda Islii. Run ahaantii Atlas waxaa la aasaasay 1998 sano ayuu Atlas jirsaday. Waxaana ku bilownay markii ugu horreysay luuqadaha iyo kombyuutarka, markii dambe maxadkii wuu kordhay. Hadda qaybtan aad u jeedaan waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay primary, secondary iyo college. Ardada dhigatana aad bay u badan yihiin runtii. Markii ardada ay primary-ga dhameeyaan waxay aadaan secondary-ga, secondary-ga markay dhameeyaan college-ka, markay college-ka dhameeyaan xataa jaamacad waxaan leenahay Grace University oo aan xiriir la leenahay oo ardada aan ugu diyaarinay ilaa iyo diploma level, kabacdina laba sano ayay jaamacaddii ku dhameystaan. Soo marka annaga runtii waa Atlas qaybaha uu ka kooban yahay waa 4 qaybood. Atlas waxa uu macnaha hadii la isku dardaro macallimiinta ka shaqeysa waa ilaa iyo 75 macallin primary-ga, secondary-ga iyo college-ka. College-ku wuxuu xiriir la leeyahay examination bodies oo London ah, sida tusaale ahaan oo kale City and Guilds oo London ah, ABE oo London ah, ABMA, ICM iyo JB. Shantaba macnaha waxa weeye ardayga halkaan aan ku diyaarinaa, mar allaale markaan ardayga diyaarino oo tuition-ki aan siino waxbarashadii 6 bilood hal sano waxay noqotaba, imtixaanka laga qaadayo wuxuu ka imaanayaa London, examination fee dhiibayaan, kabacdi imtixaanka waxaa lagu soo saxayaa London, shahaadadan saasay ku imaanaysaa. Taasi waa sababta aad arkaysaan in ganacsiyada ugu badan Islii, shirkadaha iyo kambaniyaasha dhalinyarada u shaqeysa gabdho iyo wiilalba waxay ka baxeen Atlas sababta oo waxaan siinay tababar kala duwan, hadday noqoto dhinacii accountiga, managementiga, human resource managementiga, secretarialka, ICT oo dhinacii computerka ah, luuqadaha kala duwan, xirfadaha cunto kariska, saasoo kale food productionka, bookkeeping iyo accountiska, sales and marketingka, waxaasoo dhan ardayda waa la baraa. Ardayga sometimes waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado isagoo zero ah ama eber oo waxba garanaynin. Ardayga noocaas maado waxaan siinaa leedahay foundation. Foundation-kaas waa 4 unit waay oo kala ah ingiliishkii iyo xisaabtii iyo kombyuutarkii iyo wax la yiraahdo self management skills oo ardayga si uu ula qabsado loogu diyaariyo inuu shirkad u shaqeyn karo. Qaybteena walaal secondary-ga programkiisu waa GCSE waa London, imtixaanka la qaadana waa Dexel, waa imtixaanada ciyaalka ingiriiska laga qaado oo kale ayaan qaadnaa. Imtixaanka waa u diyaarinaa ilaa muddo 2 sano ah, maaragti year 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 waa 4 sano oo lagu soo koobay 2 sano 6 biloodan siinaa. Mar allaale markay dhameeyaan course-kana imtixaanka ay galayaan waa Dexel oo GCSE London ah. GCSE-duna walaal jaamacadaha oo dhan ba aqoonsan, ama ha noqoto jaamacadaha Kenya, ama ha noqoto jaamacadaha maaragtay Asia, ama ha noqoto jaamacadaha Europe iyo America, aad baa loo aqoonsan yahay. Run ahaantii marka intii uu Atlas dhisnaa kaynaano wax badan baan u qabannay bulshada Soomaalida, sababtoo ah maxadkan ama iskuulkan waa iskuul bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, mar walbana u taagan inuu bulshada wax taro. Tusaale ahaan hadda saad indhahada ku aragtay, seminaara ayaan bixinaa hadda. Labadii wiig u dambeeyay waxaan wadnay 2 seminar. Aan wadnay seminar habeenkii aan ugu talagalnay ganacsatada customer care skills, sida customer-ka loo soo dhaweeyo, sida customer-ka business loola sameeyo. Kan maalintii ardada oo dadka aan shaqeynna waxaan u qabannay course la yiraahdo
life skills oo ah macnaha qofkan sidii loogu diyaarin lahaa inuu adduunkiisa u shaqo tagi lahaa. Tusaale ahaan oo kale, qofka asagoo Kenya jooga ama Soomaaliya jooga, hadduu Mareykan tago ama hadduu Ingiriiska tago, siduu ula qabsan lahaa haddii noqoto xaggii xirfadaha iyo xaggii nolosha. Waxaa leedahay life skills la dhahaa, macnaha waxa weeye waa 4 weeks oo seminar ah. Waxyaabaha kale oo aan qabanno keenaan waxa weeyaan workshopyada oo mar walba waxa weeyaan 3 bilba mar waxaan qabanaa workshopyo aan u qabanaa dhalinyarada. Then markasa indhahaada ku aragtay gabdhaha iyo wiilasha meeshaan jooga, waxaad arkaysaa keenaan oo waxa macnaha imaanaya arday hadda Soomaaliya ka yimid oo xitaa aan garanayn how to read iyo how to write. Meeshaasaan basic uga soo bilownaa, 3 months waxaan ku barnaa how to read and how to write iyo basic mathematics. Kabacdi 6 bilood waxaan gelinaa luuqadda Ingiliishka, kabacdi course-ka oo professional-ka hadday noqoto dhinaca computer-ka ICT iyo haddii ay noqoto qaybihii kale ayaan gelinaa. Marka alxamdulillah runtii bulshadana wayna caawisaa, community-ga qaybihiisa kala duwan abaal badan baan u haynaa, sababtoo ah la-aantood haddaan community-ga Soomaalida isli aysan jiri lahayn annagana ma aynaan jirnayn. Marka bulshadu inaan annagana u shaqayno ayaga sababteeda lahaa. Marka waan iskaashanaa, waana wada shaqaynaa, idinkana maaragtay dadaal baa wadaan. Aad baan idinkugu mahadcelinaya haddaad tihiin Kalsan TV booqashada aad maanta nagu soo booqateen, in macnaha barnaamijkan waxbarashada aad ka daysaan TV-ga. Run ahaantii Kalsan TV iyo Atlas College waxa way isku shaqi hayaan, shaqadaas oo ah shaqada bulshada in wax la taro, bulshada la wacyigeliyo, bulshada dhismaheeda iyo danteeda laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuulka Atlas College ayaa la furay mar ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Kamukuje ee magaalada Nairobi baahi weyn ay u qabeen macad waxbarasho ay Soomaalidu ku lug leedahay, kaasoo ka qayb qaatay in bulshada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan bulshooyinka baaxadda leh ee ku nool dalkani Kenya ee heerka sare ka gaaray dhanka tacliinta. Magacaygu waa Cali Ibraahim, maamulaha iskuulka Atlas College. Saa ogtihiin Atlas College oo ku yaalo wadanka Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waa iskuulaadka ugu da'da weyn ee xaafaddan ka jira. Waxaa la aasaasay 1998, wuxuu uun leeyahay baranjiyo ilaa iyo 3 qayb ah. Saddexdaas qayb oo kala duwan waxa ay bixiyaan koorsooyin kala duwan. Sidoo kale waxaan leenahay qayb primary ah, iyo sidoo kale waxaan leenahay qayb secondary ah oo dugsiga sare ah. Haddii aan ahay maamulka iskuulka, waxaan diyaar u ahay anigii iyo tiimkaygaba inaan ku soo dhaweyno bulshada Soomaaliyeed gacmo furan. Sidoo kale waxaan u ballanqaadaynaa aqoon tayo sare leh oo macnaha ay anfacdo mustaqbalkooda. Saa ogtihiin iskuulku wuxuu soo saaray arday aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh, qaybo kala duwanna ka soo baxay. Macnaha dadka iskuulka ka baxayna waa dad maanta adduunka meelo badan ay ka joogaan, waxna ay ka bartaan xagga jaamacadihii haddii la yiraahdo, maadaama anaga college aan nahay, xagga jaamacadaha waxbarashada ama inay u shaqeeyaan NGO-yo ama micnaha dowlado kala duwan, hadday ahaato dalka Soomaaliya, dalkan Kenya, iyo wadamada East Africa sida Ethiopia iyo Uganda iyo Tanzania. Sidoo kale ardaydii machadkan ka baxday dacalada adduunka jooga America, Canada, Australia iyo Europe, oo waxaa jira kambaniyo iyo organization weyn u shaqeeya. Marka taas waxay muujinaysaa waxqabadka iyo waxtarka iskuulka Atlas, oo ah iskuulka ugu weyn xaafadatan Islii, waana iskuulka kaliya ee ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Iskuulku wuxuu xiriir la leeyahay International Examination Bodies oo London ah, ardaydu imtixaanka halkan ayay ka sameynayaan, kadibna waxaa loo soo dirayaa examadii, kadibna waxaa loo soo natiijadii, kadibna shahaadadii ayaa loo soo dirayaa. Waxaynu u saamaxaysaa ardaygii inuu micnaha uu helo shahaado international ah. Marka runtii baahida bulshada aada bay u sareysaa oo xag waxbarashada ah, anagana dadaalkeenana aada buu u sareeyaa. Marka waxaan leenahay Soomaali haddii ay doonayso micnaha waxbarasho tayo sare leh, waxaan ugu haynaa halkan la yiraahdo Atlas College. Marka soo dhawaada, thank you. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta Atlas, khaasatan qaybta public healthiga aan dhahno. Qaybtaas markaan ka hadlo public healthiga, waxay ka kooban tahay maadooyin badan. Maadooyinkaas aan ardada barno
waxayna qaadataa kooska hal sano halkaasna markuu ardayga dhamaysto imtixaan waxaa laga qaadaa marka oo international examination and JB international examination aan dhahnaa ayagaa imtixaan ka qaada markay ardayga imtixaan ka qaadaan then markay soo baxdo natiijada ama resultigana iyagaa waxay siiyaan shahaadooyinka markaas uu ardayga uu helayo iyadoo diploma ay tahay diploma public health ayaan ardayga siinaa Atlas College waxaa ka farcantay arday aad u tiro badan qaybteena guud ahaan gaar ahaan qaybteena public healthiga qaar badan oo iyaga ka mid ahna cilmigii la baray ama cilmigii halkan ay ka barteen ay ku shaqeystaan qaar magaaladan jooga Nairobi qaar gobolada Kenya jooga qaar adduunka hore u sii aaday qaar Soomaaliya dib ugu laabtay intaas ay ka wada koobeen marka ardayga markuu dhammaysto kooskaas waxaan barnaa marka kooska leeto oo afar bilood ilaa shan bilood ah oo la dhaho patient care and nurse aid wax la yiraahdo oo iyadana la siiyo shahaado ama certificate oo iyadana sidoo kale international ah labadiisa shahaado ardayga isku kabtaa qaar badan waxbay sii bartaan qaar badanna waxaa u saamaxda inay shaqo ama cilmiga halkan ka barteen inay ku shaqeystaan markuu kooska dhammeeyo examka resultiga ama natiijada ay soo baxdo intii shahaadada ama graduationka la gaarin ardayda sidoo kale waxaan siinaa training oo qaar iyaga ka mid ah waxaan geynaa isbitaalada ay halkan soo training ku qaataan waxay inta ka barteen inta anaga theory ku barnaa isbitaaladana waxay ku qaataan practically ku qaataan marka ardayga labada cilmi markuu isku helo waxaa galaysa xataa kalsooni oo qofkaas xataa inuu wax qaban karo ah ay galayso marka aad eegto dhanka luqadaha lagu barto ee iskuulka Atlas ayaa soo saaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo si fudud ku barta luqadaha wadanka laga hadlo Kiswahiliga iyo luqadda Ingiriiska waa kuwan ardayda aan markala sheekaystay heerka waxbarasho dugsiyada sare iyo dhexe ee manhajka waxbarashada dalkani Kenya ay hadda ka gaareen iskuulka Atlas College magacaygu waa Yahya Umar waxaan dhigtaa luqadda Ingiriiska luqadda Ingiriiska ayaan dhigtaa iyo caafimaad public health waxaan kaloo bartay inta bunuwa sanadkii la soo dhaafay waxaan qaatay shahaadada oo buugaagta ugu horeeyda oo certificate-ka ah haddana waxaan ahay diploma ayaan ahay waana dhameer wax yar ay dhiman waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday sida seminaaro casharro free ah ayaan ka faa'iiday waxaan kaloo baranay kombiyuutarada waa baranaa si fiican ayaan u baranaa waxaan joogaan macallimiin aad iyo aad ugu saqafsay luqadda Ingiriiska Kiswahiliga kombiyuutarka iyo caafimaadka run ahaantii iskuulada kale oo ku yaala Nairobi marka loo barbardhigo iskuulkan waxaa waaye waa iskuulka ugu fiican ee ku yaala Nairobi saan anigu aaminsanahay waaye marka macallimiintan aad ayay noogu dadaalaan ardaydana ruuxooda ayaguna aad u dadaalaan luqadda si fiican u baranaa haddartan laba sano ku dhawaad laba sano ayaan dhiganayaa hadda luqadda Ingiriiska aad baan u hadli karaa oo maanta hadaan wax u baahdo qof uma baahnay oo iwado meelaha igageeyo anaa ku hadli karaa wax walba waan diyaarsan karaa marka iskuulkan waa iskuulka ugu fiican soo dadka marka ardayda ama dhalinyarada meelaha jooga waxaan ku kula talin lahaa inay isku soo biiraan ay ka bartaan koosaska sida Ingiriiska caafimaadka kombiyuutarka iyo waxyaabo inay ka bartaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yiraahdaa Nuur Faarax Xasan waxaan dhigtaa iskuulka Atlas College waxaan ka dhigtaa luqadda Ingiriiska waxaan dhiganayaa muddo afar bil camal waxaan ka faa'iiday wax aad u tiro badan waxaan jecelahay inaan muddo sii dhigto oo aan luqadda si fiican uga barto waxaa jooga macallimiin ee quality-gooda aad u fiican tahay oo aad ardayda wax u baraayo jecelna inay caawiyaan qofkii fasalka dhexdiisa wax ku fahmi waayo waxay jaanis u siiyaan inay u imaado ay caawiyaan oo ay waqti siiyaan si oo wixii oo meesha u imaado oo u fahmo waxay sameeyaan ingiliishka to ingiliishka fasalka dhexdiisa ku casharada ku siiyaan qofkii fahmi waayana ereygii uu fahmi waayo way u sharaxaan waa iskuul aad u wanaagsan waxaan leeyahay dadka isla degan iyo agaarkeeda inay ka faa'iideystaan oo ay imaadaan oo ay luqadda Ingiriiska ka bartaan waxaa kaloo laga bartaa xisaab waxaa laga bartaa kombiyuutar iyo waxyaabo tiro badan waa mahadsantihiin asalaamu calaykum magacaygu waxaa la dhahaa Hibaac Cabdi Xaamud iskuulkan waxaan imid 7 bilood ka hor maasha allah hadda ayaan okay I can speak English very well iskuulkan maxaa la dhigi karaa waxaan imaanoonaa baataja oqoon maasha allah haddana waa anigaan ku hadlaya sidaa aragtaanba insha allah alxamdulilah iskuulkan is the best school in the city baan dhigi karaa alxamdulilah haddana waa anagaa wax ku hadlayna
waxna aqoon jahannamada naga saar bismillaah raxmaan raxiim magacaygu waa abdirsaaq ismaan axmed waxaan dhigtaa iskuulka atlas waxaan ka dhigtaa luqadda ingiriiska kiswaahiliga xisaabta waxaan dhiganayaa saddex bilood macalimiintayda macalin cali macalin xasan idiga macalin muuse macalimiinta aad bay wax u baraan maasha allah ustaad cabdiqaadir ustaadka atlas aad iyo aad buu u wanaagsan yahay maasha allah ardada aad baa wax loogu baraa horay iskuulaadka aan horay iskuulaad badan baa u soo dhigtay iskuulaadkan soo dhigtay badan waxyaalo badan buu uga duwan yahay maasha allah arday fiican baa joogta ardadooda aad bay u wanaagsan tahay macalimiintooda aad bay u wanaagsan tahay maasha maasha allah arday aad bay u wanaagsan tahay bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cawa cali xasan waxaan galay imtixaanka kolleejkan atlas waxaan rajaynayaa natiijadeeda waxaan rabaa inaan galo kolleejkan waxaan rajaynayaa inaan hamigeyga higsigeyga inaan ka gaaro insha allah aan luqadda ingiliishka si fiican ugu hadlo okay welcome to atlas secondary school This is Mr. David Kowi, the principal. In Atlas Secondary School, we offer IGCSE system. That's a British system that runs for 2.5 years or 3 years, depending on how the student learns and catch up with the system. Atlas has developed from the year 1998 up to now. We have managed to educate many students and send them to universities, both locally and abroad. Our students have managed to perform very well in the various subjects that we offer in school. We have teachers who are qualified and who are dedicated and offer the best in what they do. Our students are also much better, both boys and girls, with a lot of discipline, a lot of respect to the teachers, and a lot of cooperation in their education and even to their fellow students. So Atlas Secondary School, we boast as one of the best schools in this area, and we welcome anybody who wants to achieve his best in secondary education to join us and achieve well, and maybe to manage and join universities anywhere in the world. We have the best management, we have got one of the best schools, the best facilities in the school, and even one of the best faculties and education system. So we welcome you all to Atlas. We welcome you all to Atlas Secondary School. Assalamu alaikum. My name is Fatima Abdurazzaq and I study in Atlas. School ka aad u wanaagsan iyo waxbarashadiisa aad u fiican tahay. Ardayda taa way tusayaan, they got some discipline here. It's well organized in fact. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu saddexan waa Cumar Axmed Yalxow. Waxaan ku soo biiray iskuulka Atlas sanadkan 2017 form 1 systemka halkan laga dhigtay ayaa wuxuu yahay IGCSE systemka la yiraahdo oo maaragtay doortay kaas oo ah system maaragtay muddadiisuna ay gaaban tahay waxbarashadiisuna ay aad u fiican tahay khaasatan iskuulkan oo ah iskuul ku yaallo areyadanada aynu degannahay xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida oo aad uga dhow meesha aynu degannahay sidoo kale aan ku haysano macallimiin iyo maamulku ah maaragtay maamul oo maaragtay ka socda diinteena akhlaaqdeena iyo maaragtay wax badan ee ka mid ah waxbarashadeena in badan kormeera ee la socda sidoo kalena macallimiinta waxina bara waa macallimiin maaragtay aad waxbaridooda anagu qanacnay mar alla markii aynu ka cabanana macallin baridiisana sidoo kalena waxbayna la qabtaan macallimiinta oo macallin ku qanacnada ayay mar walba noo keenaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أهرم ربي لموسى وكمذا أرضيذا أطلس وكسو بيرتي سنة كان قده وده وحن كلكم ما يسيد أعملينا ما شاء الله أقوم في عن معلمين تيدو ذا آد ونكسنت هاي وحرجينا أرضيذا إلا مذا أرجينا يسو إني جامعة دكتان إسكوكا وحكا برتان وحلينا كسو دواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مامولياش اسكولكا معلمين تا صحافة دا ارتضى اذا قالقا دمان تبوحن كو سلامة سلامة اسلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انا مقعي وحال الله سعيد عبد احمد وحان كاي من برمريقا اطلاس وحان نقصو بيري سكندريقا سنة كان 2017 فومان بي اهي مركا وحان دورتي system kan AGC ga waa system shortcut oo gaaban
maxaan ku yiraahdaa waxbarashadiisa general oo international. Marka Atlas waa iskuulada ugu fiican, iskuulka ugu fiican iskuulada ku yaasha Isli. Waxaa jooga macalimiin khibrad u leh systemkan bararano, maada kasta macalin khibrad ku leh jooga oo noo dhigaayo. Marka saas aan u soo doortay iskuulkayga, awalna iskuulkayga hore ahaa, haddana iskuulkayga ahaa, waana ku faraxsanahay Atlas inaan joogo. Ona insha Allah final exam-ku wax fiican ka keensado. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Kasan TV, isla markaana aanu ku booqanay iskuulka Atlas College oo ku yaalla xaafadda Isli, gaar ahaan Jam Street. Tani intaynu kulmi doono barnaamij caankan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa saaxiibkay Naasir Maalimo Maganga. Bulshaya hay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.